المقعي وسكرية سحرديد أحمد سكرية أواري هل كان وحن كسو قدين يا تح لا مقع بحطي حكم الدر ومانصدي أفراد كسو كورونا أيون أوران كرنا سلسلة دمين ليدا أيو بلابي أبوان حسن داهر إسماعيل ويرسامة إساقو كو بلابي تح دمدعي سيدا أدوضا مقشين تح دلابادنا وأبوان عبد الله حسن جني oo isna tixda leedahay marag marka ma sadar waxay daba socotaa tixda saddexaad oo leeyahay madaa cali oo soo tiriyay nin abaan oo gadar jooga ay daba socotaa ma sadu waa xaakinki oo hadlaya marka bal hada xaakinki markuu dhageystay mudduciigi iyo madaa cali ayay idin ka dhex muuqanaysa waxaan ay tiri tixda la magac baxday maxkamaddu xaakinkii mudnaaye maamulayay kiiska gargaraacay miisko tixda magac dheer iyo waxay tiri maxkamadii anigoo mubaaxoon ku maxaafsan laaluush cidna midigta siinayn hal mid aan idhaahde ila maqal dadweynow markaan eegay heestiyo midhihiyo tixdaadii macnahaysidoo idil muddo iyo gartaadii adoon keenin madashaad ku soo miidhay dabado musuq maasuq baahaad muujisoo cadaymaha meel fogbaad ka baadheh muushi quutayaashii maddanaad ku dhigato qoys malafsanaayo ku dhex milan awooddo mashaariicda leexsada miinkaad ku sheegtay musrif dhuumanaayo uu dhabar ku muuqdaad maxshar laysu soo baxay mahwigii dhex keente nin mas-uul ahaayo maxastiiyo caruurtii codka ugu miciintuu u maraayay dhaartuna miyirbeelka gaajada dad iyo duunyo marato abaaruhu masruufteen isna moodhar iyo guri maatada xilkoodii ku hantiyey milyaan iyo dhiig miirtayaashii ku mashquulay xaaraan maalin aakhiraad iyo mawlaad ku reebto maragbaad ku oogtee madiiliyo afmiishaar masaskiyo abeesada halaqyada bulshada mira murdisiyo dhasheedii maryahaad ka saarto geedismar iski caanbaxay beenta kaan maldihi jirin hadda waa mur iyo gacan runta lagama maarme xasana uu midhkaa tidhi muhmelkaad ka saarto murtibaad ku dhidibto qodobkaagu waa maax dhaabad iyo maguuraan markaan eegay doodaha maakhirka iyo aftahamada maansada farshaxamada hal abuur micweyno maahmaaho guuniyo watamuuna diisay maan dheganayo weedhsame iska daba mareeno duxda miidda hadalka la macaansanayay hoy hoy madaacalay ninka matalayow joog ha murginni silsiladdana mansabka ilaahayd iyo ha ka duwin ma jira waad marin habawdo dooda meesha taalliyo halkaad maraysay sheekadu kala mawjad weeyo mawduuci lagu jiray mar quraad aftuubto madax baa la duray baad duluucdii ku meertee adigoo madluuno macaluul dadkaagii maxrashoon ku go'ayaad maadharkii difaacdo mudicigu gartiisii saxal iyo mariikh iyo saxal iyo mariikh buu daanshood ku mariyo intuu madaxa fidhayaad adiguna isma ogow meel dhow ka aragow mijihii furfuraysay tixda muusanowgee miinadu ku xidhan tahay erayada maroore ambaaraynta miidhana hoy mulkiilaheedow suugaanta malabka hibe ruux ka faramaran kuumaan malaynayn maantana kumaan odhan mucsur baad ka joogtaa maansada dib ugu noqo hadalkuna mid weeye mugga xaajadaadii way kaa murkacato mufti iyo abwaanaad maangaab ku sheegto
حق مواطنينه مبدأ يا أفكار لاد تري مروخ ششيي نوم عالق بتينو حق مشاور آيات مران اون لحكين تو مليان يكون عباد ومارك مدانو مسلم كوبا اكسون ييو وحي معلمين تاني كون موچيين باد مدب كلاو ياشو مقعيات تحرادو موسك كلاو ريكتو معنا كلا دول سارتو عدعيد موقان ايساد سعبادا كون موستو داد مقام سر ريسو هيگه ده مشاحداد مشحابي نيسو حق ومير دلاعات من مدو دح اريدو مان لا ويالباد ومشحرا دي سايو تريوا مجينو خونتا اومتو حنباد ير منافق ايسو ملجيه يا كرامدا مين ليدو لاذات من نحيرين ويدو قدي مدحيوين هاد قدي مدحيوين باد كم قولي دي دفو مسكح داد الجلسي مكور إيا إسياليال مالا إيا إسموتسيس شاكادا مرلوف كيو لحلو كاري أبار موك كاقا ريسان ميني إنقو مطانا مادي حيسكاليجينو حينا مالينا ساحيب كوغو عيري موسكوية مجيد قادان إسا بارتوا محكمة دي حكم كينا مودعين كرتوان مديي سيدا عوس ملاحيد اما ما يلحك بديد نيوالاو ما مارينكيو دودا دا مرفترو مداشونا انوفران هالكاس اي كل ما تي تحت اللامك عبحتي محكمة.